بقولك بقى يبقى كل نهار ايتي ميلك هيك دي شبه اللي بغوصو شبه اللي بغوصو سنوا بول بلاوي ست عارف بميل الرأي اللي كواد اوغي إلا إيو ميل السادة ميل الرأي بوريولي ميل الرأي ادم العار عار السادة و بدون يكوحقين كل بعد هو قاميو ميل الرأي محل بخاني حاف سادة مدلس ميل السا من يبلاو تي ولاهو فرفورت إيو سياسة iyo meel raayis lina ayab badan oo meel raayis di araaray horaneen ka socda fadnay runtii bilaawti marka wali bilaawday saada la socota shirki arta oo runtii aan erro kora shirki arta way waa hindisaadis wali haytay ku araaray meel raayis la kala kor surumay qadiyadii iyo meel raayis go'shan iyo qofsa tele kor surumay meel raayis shirkaas meel raayo horbooday waayo madii meel raayus shirka la ku qayb gali walaayo ku dunbooday oo shirka qaabkan ku qayb galnay arrin dheer waaye marka dadka fiirida shirka artaba wali waa qadiyada araare la kor sulumay oo runtii dhinaca diblomaasiyadeeda dad quriga ka guuleysatay dhinaca diblomaasiyadeeda liin dagaalama oo runtii qayb kumada dagaalkaas aan erro kor suurta gali markaas sababa oo dhinaca siyaasadan badan iyo meel raayus iyo xataa saaxiibo un meel raay lahayn markaas oo runtii oo nafti oo aragay inuun ilaa iyo dhulka digali mar fleega waqti xaadirkaas una dagaalo inka weydna aragay iyo iska kaaladi markaas taas sabab u ahayd meel raay inii hor socod badan meel raay la waay oo madidan bana hadda dhibaatadii diidi adag gorba korto oo meel raay ilaa ma ururki araaray soo qadiyad diibti dib hanay iska nagado soo dabtiis meel raay dhibaato ku dhiile waa tahay marka araaray may boogna intii iskhilaaftii gudaje dagaalantii haskanagtii saraakiil badan oo xorayo ku deegaanadii oo han dagaalmay jiraan intii araare gudaje isku dilli magaaladii bayd oo gudaje ka dhaha dagaalmeen la maqayb dhagatay maalan baan lug biyaay haano hagalaayeen arantaasay erog korne mayba sabab aan haytay regi oo salbalaar haada jari deegaanadii haysada jareen magilkiyo dileen bilaayanti tiyo wili asaay insaarinyi intiisin salbalaarisin bay waxa ka naagdeen marlamaad isin oo dowlada la suubi ama latiin oo maaragtay hoteladii bay dhawaan ka fafay lahaysin digiidano maaragtay fidigolin ka adeegowli nagadii arantaasay sababtee waysin gudaagin xaqi oonay shacabkii hasiin ka nagadi way arog u kore faro ee meen ku humaaniyana taariikhda de kulli mal dafara kor laakiin taariikhaha qaar in aanu ku hadalmo fadaw waayo xanuun badan horeen ka qobati marlamaan inay qalbiga ka nagatamo fadaw arada baatidii dhatiya ku dhiiri iyo meel raayis masiiradii meel raay aan runtii walwal badan ku qabanay meel raayis geedka dhibaato badan oo runtii nii reebtay oo aan runtii iidan ku xuma mafadaw arrintaas inay aan ku hadala laakiin arrinta kale lan dafra korna warwati aan atakiin sheegay oona kaari dhinacisii dagaal oo runtii nanoo ka guuleysaday aan erro kora oo runtii inay aana dafaran hayn iyo nanooda horkooy marka mukumaranayna dad digli marafleen daladii ama dadkii salbalaar la shaqeeyay nagade ama dad qusubo oo meel raayiso nagade hami siyaasadeed khijarana ad wali waha rrt iyo meel raayiso horumarkii iyo meel raayiso dadaalkii dheer ee afartii sano un hawadni maduun bay dhow qoyni ama maamul naga tooy ama meel raay siyaasad naga tooy waxyaalo kale runtii laga mashquuli oo runtii halgankii iyo dhamaystirkii dhulka digali marafle inay ummada galanti nagooye qadiyad meel raay ayjo ku tala tahay runtii aqabada ka dhiidi arrintii aada latisha ayaa soona de fuhaada wer waa lanko war igama dhegi yarid ayaalka igu ridin arili guraaya inkastoo dalan dhalinyaro ahayt adiiba dalka
rugdi ee taariikhda la wada socoto inta badan in walbada badsiin diwaan galsiin ka ah qolgiin saxaafada ee waxyaalaha runtii la yaabka lahay oo runtii ana taariikh muddo ka hor walay kumada ah inimay la raay lankuna bay dhowo ee intaas boqol oo wiilna oo ka dhamaatay intaas dabaartay inay injay sidii ani arama siyaasadeed dadkii uu Hussein ID bay dhow gobolan ka dagno una tamarta qaadna ee runtii taas naftii oo toona noo kooytay oo midaas ee garowshiye una garowsani ama usudi dhawaajir uu sii jeeyay sidii uu sameey la raay apologies ku bi ee umadda digli maraflana ku qaadatay oo saas liiska cafii mahayna laakiin arama siyaasadeed iyo umay la raay isu waxyaalo madii runtii hoggaankii araare hatta uu naftayna iska khilaafsana inay oo arintaas bay la raayeen fadaana miyana kaba dheerada oo dadkii hoggaanka ay uu iska khilaafsanaayni ada khilaafkaas oo meelaha qubalaawadi oo arrimo siyaasadeed ah iyo sheenay kan markii dinba hatta bay la raayeen 20 jirkii araare ha xurayeen iyo meel ruushaha xurayeen iyo arrintaas iyadoo kuma geekan aan xasuusan fadaana waa tahay eedan maadsanta Dr. Abdullahi Aadan Ahmed Abdullahi Black xukayihii siyaasadda ee ciidamadii xaq u dirdiyaasha RRA xilibanahay ee dawladdii Cabdi Qasim ilaa Abdullahi Yusuf su'aalaha ka dambayto ana ka warsada lahaya mayba ee maadaama yatay geeka maalintii RRA maaragtay salbalaar wadanka ku saartay xadgudubyo badan salbalaar wadanka ka jeestay ultimo ku guuleysteen RRA in muddo shaqaytay laakiin markii ka dambooyay magaagii jee maaragtay lan araga jarna xilligan horto markan kooreyd ummada digay maraflo guud ahaan mise koonfur galbeed inta af mike doowas maanka baaqal lahaytay ma in sheegay lahaytay su'aal la maadna RRA baba aday leetay magaaje haddu ku damba meeri li ka arag way ku rooray mise RRA qorsheeyahay tan mar la maad intiisin dib hang noolay tan u hoolisiyan fuli jirtiisi ku sii failiyay shagayd ee runtii umada Soomaaliyeed guud ahaan
dhan Soomaaliya la raayo may la raayo qareeri dhinmeelin yar may lambar todobaad ee ka nool in Ilaahay naxariistis may la raayo si Ilaahay may la raayo si Ilaahay naxariistis si dhibaatada geega jarto oo si Ilaahay ku bii anta dhammaatay Ilaahay naxariisa anta noolna ni dulinnimada may la raayo wadeedkaana ka aragay oo quursiga oo waxootinimo wareysiyey may la raayo dibiga lambahelay deegaanay dadka dibadda kooya dalka iyo dadka iyo ii sharafta wariyata dadkaas agaga gorbaaya marka guud ahaan Soomaaliyana wali lahaa way la raayay Ilaahay maslaxa ka qabta in sheen gaar ahaan wata digal in marafle oo aasaasiyaashi arare ii taageerayaashi waan wali lahaa hadafka uuna shalay lahaayne ay la hilmaagnay may la raayuse Soomaalina wan la dhiibsanay nibid walka la dhiibsanay laakiin gumaysi dad badan way lahaay uuna shalayba ku dhiidhinen e oo may lahaay dowladihii iska dambooyey xataa may lahaay Soomaaliya 20 sano oo dowlad militariya xukuumiya degeli marafleega madal la fiiriye qorsheegiisu baa dhul barakeedsano may lahaay isku ku noolo hantidiisa haysadahaa imaaye maga dowladeed walbada halka dulahay may lahaa umato degeli marafle oo runtii oo idhegan sida doonta ama may lahaay may lahaay ntdgas wali lahaa maru soomaali kolay meeliye walka furta wal aragay walaaga may lahaay geeka dareero oo la roorahaay dad ku kula jarnay laakiin titan iyo may lahaay tan gobolada teen ilaa isinka daariya waxyaalaha baa furaad waad iidan la yaabo soo doonata galbeedkan ruugni may lahaay la yaabka le wali waa ani hataa tuulooyin lilay dowlad goboleed hebel waay dowlad goboleed hebel waay soomaalida dulinnimada iyo may lahaay walaata la dagaalohayda la yaabas wali umada degel in marafle wal oo official ah oo may lahaay maamul ah oo geeg may lahaay ugu guro ugu mayro la gugu guro maayo oo ka sheen lahaay marka mas'uuliyiinta gudoonka jirto geeg oo la galanta ka ahayd iyo nafti oo maanka baaqay may lahaay in liin hilmaagna lahaanshihi iyo may lahaay taladii dad deegaanka kaani marka tiruun arahay oo la helan naba helay horta umadada dhul ku ka helo ada nibad suubsato ada ha suubsato iyo umadan oo la qeybsado horta dad wali wali ka fikir oo hayaana waxyaalihi shalay lagu dagaalamay marka arantaas ani hoosta la ku xariida qadiyadii RR ee nileen halmaagna may lahaay ayaa yoona ka baaqay eed iyo eed aan maadsinye kaasay may bahaye Dr. Cabdullaahi Aadan Axmed Cabdullaahi Balaag xogeyihii guddiga siyaasadda ee jabhadii xaqudriyaalka RRA waanu saxaabi jiray xildhibaan ku tirsanay dowladda Abdulqaasim ila dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo xilligan ku sugan dalka Norway oo uu si toos ah ku la qayb qaaday xuskii taariikhdii RRA iyo wareegdii deegaanadii Arlaadi gaar ahaan magaalada Baydhabo oo iyo haysidan jabhadii mise ciidamadii kaduuli deegaanadaasi oo leeraay magaajo Salbalaar oo soo gaamiyay ay diidkii dhimidii ee diidan maasiin Cabdullaahi Balaa.